اسرائيل يا بربرس منارد غزة دجناين حفيسر في الجزيرة هي حرم كلا إياه ذو وحي لك سو جارتي انت شعبه وهذا شيء كيسي ودحي ملكي لها دار تدقين تلقد الدمية الجلا هي سرجال مذا حصرتون كإسرائيل ملكي لها جريجو وحوط سنة يا هنا يدبوا نقدان جريجا سي وغلا صباحان قلب مهم وحفيسة هو إليهين شبكتها ورباهنتا الجزيرة أو لقلي يهي دلك خطر يه أي بي أو لقلي يهي دلك مريكانكا لكن وحي أموغتا إن لو ديدي لوما أغلا إني سيدا سميان أو لمعنا لوما أغلا إني قدا أغلا نحرونتا أكبر ولله الحمد ألا وين أو محل عدكار أي سيدا سيلو يري دبعا وحيا دعي oo aysan kaamirada qaban hadda waxa uu ino sheegay milkiilaha dhismaha in loo ogolaaday dad gureynta qalabka xafiisyada iyo dadka degan iyadoo lagu wargeliyay milkiilaha iyo saraakiisha kale haweenaydan waxa ay leedahay waxaan dibadda uga soo baxay dhismaha hadda waxaan eegaynaa in la bartilmaameedsanayo goobta oo ah yoolka duqeynta Israa'il ayaa burburisay dhismaha kooban 12 dabaqo ku yaala Gaza oo ay ku yaalaan xafiisyada wakaaladaha wararka oo fadhigoodu yahay Mareykanka Qatar iyo warbaahinta kale Israa'il ayaa sheegtay in dhismaha ay sidoo kale isticmaali jireen kooxda jihaadiga ee Hamas journalista Falastiini ah ayaa ku dhaawacmay duqeynta isagoo masaafo u jiray halka ay wax militariga Israa'il ayaa sheegay in diyaaradooda dagaalka ay garaaceen dhismaha dhowr dabaq ka kooban oo ay ku jiraan hanti military oo ay leeyihiin xafiisyada sirdoonka ururka awoodda badan ee Hamas xero qaxooti oo lala beegsaday duqeynta ayaa waxa ku dhintay 10 Falastiiniyeen oo ka koobnaa qoys ballaaran saacad kadib Israa'il waxa ay duqeysay guriga Khalid al-Hayya oo ah hoggaamiye sare oo ka tirsan kooxda xukunka haysa ee Hamas soo ka dagaalanta Gaza booliska rabshadaha ka hortaga ee Faransiiska ayaa sabtidii magaalada Paris sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo u adeegsaday banaan baxyaal taageero u muujinayay Falastiiniyiinta lagu dhibaateynayo marinka Gaza horaan ayay dawladda Faransiiska soo saartay qorshe lagu joojinayo banaan baxyada ka dhanka ah ficilada yahuuda ka wada gudaha Gaza kumanaan dad ayaa si nabad ah ku soo maray magaalooyinka kale ee Faransiiska iyo meelo kale oo Yurub ka mid ah oo ay ku jiraan London, Roma, Brussels iyo Madrid si ay u muujiyaan dhibaatada Falastiiniyiinta haysata inay ka xun yihiin.